aan ku soo dhawaada casharkii sagaalaad oo aynu ku baranayno isu qaybinta polynomialka. Casharkeenu maanta waxaanu ku baranaynaa isu qaybinta polynomialka. Polynomialka marka la isu qaybinayo, laba hab baa la isticmaalaa. Waxaa la isticmaalaa lone division baa la isticmaalaa, ama waxaad isticmaalaysaa synthetic division, waxa loo yaqaano, ayaad isticmaalaysaa. Labada hab waa laba hab oo loo isticmaalo sidii loogu shaqayn lahaa isu qaybinta polynomialka. Maanta casharkeenani waxaynu ku qaadanaynaa lone divisionka, ama isu qaybinta dheer waxa loo yaqaan, ayaynu ku baranaynaa. Casharka ku xiga kan oo ah casharka tobnaadna waxaynu ku baranaynaa synthetic division, ayaynu ku baran doonaa hadii Ilaahay ka dhigo. Bal aynu gudagalno casharkeenan oo ku saabsan lone division, ku saabsan aynu horow galo. Lone division, waxaynu ku soo qaadanaynaa example iska halkan yaala, ayaynu ku soo qaadanaynaa. Waa shan tusaale oo aynu ku baran doono sida la isugu qaybiyo laba polynomial la isugu qaybiyo. Hadda example, kani waa polynomial, kanna waa polynomial. Marka polynomial kan ayaynu u qaybinaynaa kan, sidoo kale kan iyo kan aynu isu qaybinaynaa, sidoo kale kan iyo kan ayaynu isu qaybinaynaa, labadanina mid kastana waa sidaas oo kale waynu isu qaybin doonaa. Shantan example, mid walba ama koox walba waxaan ugu talagalay wax gaara inaynu aynu ku fahanno ayaan ugu talagalay. Hadda saddexda hore waxaan ugu talagalay inaynu ku fahanno processka ama sida la isugu qaybiyo laba polynomial la isugu qaybiyo. Kan waxaan ku ugu talagalay inaynu ku baranno muxuu hayay powerska halkan yaala, waxaa maqan power 4 baa maqan. Sideedaba marka laba polynomial la isu qaybinayo, ka weyni waa inuu poweriskiisu meesha wada yaalan. Hadduu saddex ka bilaabanayo, example ahaan, waa inuu waa laba ku xigtaa, waa in power 1 ku xigaa, waa in power 0 ku xigaa, waa inay isku xigxigaan. Laakiin kani waa power 5, haddana power 3 buu u booday, power 4 baa meesha ka maqan. Marka waa inaynu ku buuxsanaa wax muxuu ahaaya power 4 wata, waa inaynu halkaa ku buuxsanaa. Marka ujeedada aan example-ka ugu talagalay waa sidaa. Kan ugu dambeeya waxaan ugu talagalay inaynu ku baranno markuu hadhaa yeelanayo, reminder markuu yeelanayo, hadhaa markuu yeelanayo, ayaan ugu talagalay inaynu ku fahanno. Marka shanta example, waxaan rajaynayaa inaad ka wada faa'iideysan doontaan haddii Ilaahay idmo, ayaan rajaynayaa. Bal aynu mid mid u soo qaadanno oo aynu ka shaqayno. Haddaynu kaa hore soo qaadanno, ka hore haddaynu soo aan inaga tirtiro kuwan qoraalka halkan aan ku qoray, sidiisan inoo muxuu haya inoo carqaladayn. Example-ka hore aynu soo qaadanno, halka hore inooga muuqdo example-ka hore waa kan. Labadana waxaan rabnaa inaynu isu qaybino, labadan polynomial ayaynu waxaan doonaynaa inaynu isu qaybino. Lone division micnaheedu waxa weeyaan calaamadii isu qaybinta waa inaa halkan ku qorataa, calaamadii isu qaybinta waa inaa halkan ku qorannaa. Kadibna kan weyn waa inaa gudaha gelisaa x square minus 4x minus 12, waa inaa halkaa dhigataa ka weyn. Kan halkan yarna waa inaa dhinac dhigataa. Waa sidii isu qaybintii caadiga ahayd ee real numbers-ka aan isu qaybinayna chapter 1 oo kale. Marka polynomial-kan gudaha ku jira ayaynu kan u qaybinaynaa. Maxaynu u siinaynaa marka? Waa inaynu number halkaa u siinaa. Number-ka aynu u siinayno, aynu halkaa u saarayno, waxaynu ka helaynaa kanaynu u imanaynaa. Marka waxaynu fiirinaynaa saddex tibix baa meesha taala. Saddexdaa tibix keeba ugu power weyn? Waxaa ugu power weyn x square. Degree of polynomial-ku waa x square weyn. Kanaynu u imanaynaa halkan yaala. Laba term baa yaala. Labadaa term, kan powerkiisu waa 1, kanna waa 0 powerkiisu. Marka waxaynu fiirinaynaa degree of polynomial-ka muxuu yahay expression-ka halkan yaala. Waa 1 way. Marka kan powerka weyn wata iyo kan powerka weyn wata ayaan isu qaybinaynaa. Waa kani waa x square halkaa taala, kanna waa x power 1. Marka aan isu qaybiso maxaa kuu soo baxaya? Waa sidii muxuu hayay baynu uga shaqaynaynaa sidii waxaan uga shaqaynaynaa exponents-ka. Marka labadan isu qaybiyo waa laba variable isku mid ah, kala go powerkooda kala go, marka inoo soo baxday x baa inoo soo baxday. Marka waxaynu halkaa u saaraynaa
وX way يعني قاب كأد كوه ليسا نمبر كأد حق سر سارسا وسدا way and degree نم تبيحدا نمبر كوجوين وضطع يتبيحدا هل كان نمبر كوجوين وضطع يد سوق يمسا وح كوسو بح هل كسارنا سا مركا أت سارتو X تا وح كود عيسا كان يكان أي كود عيسا وسدا نقول سا X plus two x halkan taala waatan labadanina waa niga halkan ku dhuftay marka aan halkan bracket ka galiyo waa marka isku dhufano kan ku dhufo waa x square ka ka ku dhufo plus 2x way intan soo qaado oo halkan hoos ku qoro waa x square plus 2x so bayno halka ku qoranayna and mid kasta x square kan ku beegnay 2x ka waxaan ku beegnay x intii wixii isku baawara ayaad is hoos dhigaysa mar walba marka aad isu qaybinayso polynomialka and marka inu halka marayno waxaan sameeyayna qaybtan hoose ayaanu meen isku dhufanayna waxa weeyaan xeerkay kamid tahay markasta oo halka hoose aad wax dhigato waana meen isku dhufataa si calaamadaha mid walba uu wato uu isu bedelo hada minus kan markaan x tan ku dhufto x tan plus bay wadataa waxa noqonaysa minus bay noqonaysa markaan minus ta ku dhufto plus 2x markaan ku dhufto muxuu minus ka sameeyaa plus ta halka taala ayuu wuxuu ka dhigayaa minus buu ka dhigayaa plus ta halkan taala ayuu minus ka dhigayaa minus ka waxaan ugu dhufanayaa waxay tahay in calaamadaha uu ay isbedelaan un baan ugu dhufanayaa minuska saas un baan uga dalay markaan minus ku dhufato aan ku dhufto halkan waxa ii soo baxay minus x square halkana waxa ii soo baxay minus 2x baa ii soo baxay marka hadaba aynu kala jarno x oo plus x square oo plus plus ah iyo minus x square labadana way isla baxayaan labadani waxa weeyaan waa laba number oo isleeg oo kala calaamada labadaas waa isla baxeen labadanina kanina minus buu wataa 4x ku kan hoosana 2x kuna minus buu wataa way isu tagayaan meesha waxaa ka soo baxaysa minus 6x ayaa ka soo baxaysa minus 6x ayaa inooga soo baxaysa marka aynu waxa weeye labada number ee isku calaamada minus ka wataa aynu isu geyno minus 6x baa inooga soo baxaysa and aynu sii socono waxaan sameynaynaa and kana minus 2 ka seenu la soo degayna ila nambarka uu ba halka inoogu dhimanay maxaynu haddana u saareyna sidii si leeg xisaabta halkan hoos taala nambarka ugu weyn ee powerka ugu weyn waa minus 6x waa minus 6x way way kana ugu power weyn waa 1 kana waa 0 power kisu kaasan soo qaadanaysa waxaad u qaybinaysa muxuu haya nambarka halkan ugu powerka weyn leh oo ah x labada x waa isla baxeen maxaa ku soo haray minus 6 baa ku soo haray marka nambarka halka u saareysa waa minus 6 sidii oo kale minus 6 ka waxaad ku dhufataa x ku dhufo waxa inoo soo baxay minus 6x baa inoo soo baxday minus 6 ka waxaad ku dhufataa plus 2 ku dhufo waa minus 2 alif ayaa inoo soo baxday marka inuu intaas ku dhufano sida sharcigu ahaa hadana minus ku dhufo markasta oo halka hoose aan nambar dhigato waana minus ku dhufataa marka minus ku dhufto minus kaas uu kan wuxuu ka dhigayaa plus kana plus buu ka dhigayaa waayo minus markuu ku dhuco waa plus sidaas aa keenaysa inay halkanina plus noqoto halkanina ay plus noqoto kadibna waynu kala jarayna wixii isu tegayan oo isu geynayna hadda labadani waa kala calaamad 6x waa iyo plus 6x waa laba number oo isleego kala calaamada way isla baxayaan zero ba halka kaaga soo hadhay labadanina waa minus 2 alif iyo plus 2 alif waa laba number oo isku mid ah oo isleeg oo kala calaamada marka waa isla go'ayaan iyaguna halkana zero baa inooga soo baxday jawaabteeni waxay noqotay waxa weeye x minus 6 ayay noqotay marka waxaan leenahay inta markaan isu qaybino x square minus 4x minus 2 alif markaan u qaybino x plus 2 markaan u qaybino waxay inoo soo baxday inta halka ku taalo ah x minus 6 ayay la mid tahay labadan markaan isu qaybino sidaasuu noqonayaa jawaabteena ugu horeysa bayno example-ka kale u gudubno oo isagana aynu muxuu haayay ka shaqeyno example-ka kale aynu isna u gudubno oo isna ka shaqeyno aynu hadaba example kale soo qaadano oo inaga xiray kaas example-ka kale aynu soo qaadanayna waa kan halkan muxuu haayay inooga soo baxay waa 6x plus waxaan ka wadaa power 3 plus 5x square minus 22x plus 6 plus 9 ayaynu waxaan u qaybinaynaa 2x minus 1 ayaynu isu qaybinaynaa sidii aynu hadda sameyno kala sameynaynaa calaamadii isu qaybinta ayaynu halkan ka jeexanaynaa nambarka weyn ayaynu gudaha gelinaynaa waa 6x power 3 plus 5x square minus 22x
plus 9x ayaa waxaynu u qaybinaynaa nambarka halkan yaala 2x minus 1 labadaas aan soo qaybinaynaa. En marka hore waxa laga maarmaan ah inaad hubiso en xisaabta xagga hoose ku jirta baawaradeedu inay isku xigaan. Hadda kan waa 3, kan waa 2, kan waa 1, kan waa 0. Marka baawaradeedu way isku xigaan. Haday marka gaab yeelan lahaayeen oo hadda oo kale en tuug power tuugana meesh kaan maqalaan laha waxay noqon lahayd inaynu ku buuxsano power tuug wax wata inaynu halka ku buuxsano sida example ka aan afaraad aynu ku barantoono. Horta taasi waa muhiim inaynu isla ogaano en marka poweradaadu noqdaan power meesha wada yaala ka ugu weyn ka ku xiga ku sii xigo ka ku sii xigo ku sii xigo ilaa 0 ka gaareeyaan poweradu waa inaad marka hore arinta hubisaa waa arin muhiim ah wey. Hadii marka mid maqnaan laha hadda power 2 gan maqnaan laha ama power 1 kaas maqnaan laha waa inaynu position ka ama beesha wax ku buuxsana en taas horta waa qodobka koowaad ee muhiimka en aynu soo qaybino. Marka aynu soo qaybinayno sidii hadda aynu soo qaybinayo kale ayaan isku qaybinayna nambarka gudaha ku jira ama expression ka gudaha ku jira degree of polynomialkeedu muxuu yahay and what 3 power kana ugu weyn degree of polynomialku waa power ke ugu weyn weeye powerada halkan yaala tibixdana waxa ugu weyn powerkeedu wax weeyaan powerkeedu waa 3 tibixda ugu weyn ayaynu soo qaadanayna oo halkan dhiganayna oo ah 6x power 3 way kanaynu imanayna waxaan fiirinayna laba tibix ba meesha taala labada tibix tibixda ugu power weyn tan ugu power power 1 tan tibixdani waa power 0 oo waxa weeyaan powerkeedu waa 0 way halkan taala wan ka halkan yaal marka en ta ugu tibixda weyni waxaan ka wadaa ta ugu powerka weyni li waa tibixdan marka tibixda halkan ugu powerka weyn iyo tibixda halkan ugu powerka weyn baynu soo qaybinayna si aynu u helo nambarkeenu halka saaran lahayn si aynu u helo ayaynu soo qaybinayna marka aynu soo qaybinayna maxay noo soo baxaya labo iyo lix marka isu qaybiso waxa ku soo baxaya 3 en x ta halkan taala x ta marka x power 3 u qaybiso labada power way kala go'ayaan waxa ku soo baxaya x square ayaa ku soo baxaya waa sidii x exponentiska aynu isugu qaybin jirnay chapter 2 ga un baan sameeyay marka labadan 6x power 3 divided by 2x marka soo qaybiyo 3x square baa inoo soo baxday 3x ka square kaasi calaamada wato waa plus sideeda u soo qaado halkan dhigo 3x square halka dhigo kadib maxaynu sameynaynaa en marka aynu nambarka aynu halka sare saarano aynu saaranayno aynu helo nambarkaas ayaynu labadanba ku dhufanayna halkan yaala 3x square baynu waxaan ku dhufanayna 2x hadana 3x square by minus 1 ku dhufanayna wixii noo soo baxayno halkan ku qoranayna 3x square marka ku dhufto en 2x marka ku dhufto waxay soo baxaysa 6x power 3 baynu soo baxaysa and 3x square marka minus 1 ku dhuftana waxa loo soo baxaysa minus kan plus buu wataa kan minus marka plus iyo minus ku dhacaan horta marka hore waa minus 3x square marka 1 ku dhuftana waxba iska ma bedelayaan waa 3x square ki way and marka hadda 6 power kan wadato waa 3 waxaanu hoos dhignay ka 3 ga power ka wata kan power keedu waa 2 kan waxaanu hoos dhignay mid kale power keedu 2 yahay wixii isle oo isku power ama mar walba is hoos dhigaysa en halka marka ay marayso minus keenay baynu ku dhufanayna si calaamadaha en ay isu bedelaan qaybtan isu bedelaan waa sharci mar walba waana minus ku dhufataa waxaad halkan hoos dhigato marka minus ku dhufto en 6x plus power 3 gani wuxuu noqonayaa plus buu wataa wuxuu noqonayaa minus buu noqonayaa minus ka marka minus ka ku dhuftana wuxuu noqonayaa plus buu noqonayaa marka en minus kaasi wuxuu ina siiyay cala wuxuu ina siiyay in calaamadii xagga hoose ku yaala isbedelaan hadda kani waa minus buu noqday kana wuxuu noqday plus buu noqday marka aynu minus ka aynu ku dhufano calaamadaha aynu bedelo waynu kala goynaynaa wixii kala go'aya wixii en kala calaamadana wixii isku calaamadana waynu isu geynaynaa wixii kala calaamadana waynu kala goynaynaa hadda 6x power 3 iyo minus 6x power 3 waa kala calaamad kan sarana plus buu wataa kan hoosana minus buu wataa way isla baxayaan waa laba number oo isleeg oo kala calaamad wata way isla baxayaan 0 weeye halkaas en kan aynu u nimi 5x square kani plus buu wataa 3x square kanina wuxuu wataa plus way isu tagayaan maxay inoo soo baxaya waxa inoo soo baxaysa en waxa inoo soo baxaysa en 8x square ba halka inoo soo baxdo en marka aynu 8x square helay intan aynu la soo degaynaa waay labadan already way naga hoos dhignay waxaan la soo degaynaa 22 oo minus wata minus 22x
iyo waxaan labadan la soo degayna halkan yaala iyo iyo plus 9 kaas ayaan la soo degayna aan hadana waa inaynu halka number kala saarna si aynu ugu qaybino intan maxaynu sameeyayna xisaabta halkan inoo taala mar walba meesha online-ka aad marisid tibixda ugu power ka weyn la soo qaadanaysa hadda 8x square tana ugu power weyn halkan aad 8x square tanaadu imanaysa ta ugu power ka weyn waa 2x 2x baad u qaybinaysa aan kadibna marka labada isu qaybiso kan u qaybi kan waa 4 8 marka aan u qaybiyo 2 waa 4 x square iyo x marka isu qaybinaana waa x way marka halka waxaan saaranaya calaamada uu watana waa plus waayo minus hadu wadan lahaa wala muujin la may plus 4x kaas aan halka ku qoranay plus 4x kadibna waxaan ku dhufanaya xagana ku dhufanaya 4x marka 2x ku dhufto waxa weeyaan waa 8x square way 4x marka minus 1 ku dhuftana waa minus 4x ayay noqonaysa marka aan ku dhufto aan muxuu hayay 1 ka minus 1 ka ku dhufto weynu calaamadii baan ku dhufanayna ha ilaawin mar walba minus ki mar halkan marka aad wax dhigato markasta minus baad ku dhufanaysa kan waxa ka dhigaysa marka minus ku dhufto kan wuxuu noqonaya minus buu noqonaya kan minus ka ana marka minus kaas minus ka ku dhacana plus buu noqonaya aan u bedelaya marka aan saasay noqonaysa marka minus ku garaacno xagga hoose ku garaacno aan aan aynu kala jarno wixii kala go'aya wixii isu tagayaan isu geeyno hadda kani waa 8x square plus uu wata kana waa minus 8x square minus buu wata labadaas waa isla baxayaan waa laba number oo isla eeg oo kala calaamada 0 way halkaas marka 0 waxba qoran mayno iskaga tagayna labadan aanu imanana minus 22x iyo plus 4x waa isku power way waa la kala jaraya kala calaamad bay wataan ka weyn wuxuu wataa minus marka waxay noqonaysaa minus marka labadan kala jarno waxay noqonaysaa minus 18 x by no sub haysa and waxaan la soo degaynaa sagaalkaas oo ah plus 9 ayaan la soo degaynaa maxaynu u siinaynaa halka u saaranayna and waxaan u saaranaa sidii aynu sameyn jirnay xisaabta halka ino taalata ugu baa ka weyn soo qaadanayna minus 18x kan waa power 1 tanna power kid waa 0 marka minus 18x kaas in soo qaadanayna saga ugu power weyn waxaan u qaybinaynaa kuwa halkan yaala ka ugu power weyn 2x baa ugu power weyn waa 2x baan soo qaadanayna marka laba u qaybiyo waa hal laba u qaybiyo waa 9 minus 9 marka halka waxay ka soo baxay minus 9 x taa x taasina waa isla baxayaan marka waxaa ii soo baxay oo qura minus 9 minus 9 kii baan halkaa sare ku qoranayaa halkaa sare minus 9 baan ku qoranayaa minus 9 kaasa waxaan ku dhufanayaa ka waxa weeye waa minus 18 x minus 9 kaasa ayaa waxaan ku dhufanayaa minus 1 waa plus 9 ayuu weeyaan calaamadii bedel markasta halkaa wax dhigato minus ku dhufo calaamadu wayna bedelataa minus ka markaa ku dhufto kan plus bay ka dhigaysaa kan plus ka aana minus bay ka dhigaysaa mar walba calaamadu way isbedelaysaa marka minus ku garaacdo kadib waxa halkaa inooga soo baxay waxa inooga soo baxay baynu kala jarayna hadda kani waa minus 18x iyo plus 18x waa laba number oo isku mid ah oo kala calaamada waa 0 labadaas waa isla baxeen kanna waa plus 9 iyo minus 9 labadanina waa kala calaamad weyn isleegin iyaguna waa 0 marka 0 0 ayaa halkaa inooga soo baxday jawaabteenu waxay noqonaysaa marka labada isu qaybino waxay noqonaysaa ta halkan ku qoran taasay noqonaysaa jawaabteen waxay noqonaysaa inoo soo baxday marka number kan u qaybino waxay inoo soo baxday waa jawaabtaas ayaa inoo soo baxday halka taala waa 3x square plus 4x minus 1 in xisaabtaadu saxan tahay maxaad ku garanaysaa numberka halkan yaala numberka halkan sare saaran iyo kana isku dhufanaysaa waxa kuu soo baxaya numberka gudaha ku jira saasaad ku ogaanaysaa waxa kuu soo baxay jawaabta kuu soo baxday inay isleegtahay numberka aad heshay iyo ka halkan yaala aad wax u qaybinaysay ayaa isku dhufanaysaa numberka gudaha ku jira ee 6x power 3 ka bilaabanaya ayaa kuu soo baxaya hadduu kuu soo bixi waayo xisaabtaadu waa khaldanta bal aynu example kale u gudubno oo aynu example ka ku xiga muxuu hayay aynu uga gudubno kan waynu ka shaqeynay kan aynu gudbayna halkan inooga muuqda runtii waa wax aad iyo aad u fudud oo aan hawl badan u baahnayn xoogaa waxaad u baahan tahay procedure-ka inaad fahanto hadda xisaabtan halkan inoo taala iyo ta halkan ku qoran ayaynu isu qaybinayna calaamadii isu qaybinta halkan ku qoro calaamadii isu qaybinta halkaa ku qoro numberka weyn soo qaado ah 4x ama numberka bidixda yaala 4x power 3 plus 18x square plus 16x plus 16x minus 10 ayaa waxaan u qaybinaynaa ka halkan yaala oo ah quadratic power 2 wata waa quadratic waa x square plus 2x
minus 1 ayaanu qaybinayna number kan ayaan number ka u qaybinayna aan marka ugu horeysa waxaad hubinaysa nambarada gudaha ku jira baawaradoodu inay muxuu haye aysan gaab lahayn hadda waa kan waa 3 kan waa 2 kan waa 1 kan waa 0 wax meesha kama qani ma jiraan nambarka ugu sareeyaad fiirinaysa kuwa kalena way inay ku xigaan hadii kan maqlaan lahaa waa 16x ahaan lahayd aan waxa ka wada 16 qura hadu ahaan lahaa ama intan oo dhan haday maqnaan lahayd waa inaynu halka gaabka wax ku buuxsano seeno example ka kan inoogu xiga aynu ku baran doono aan sidii aynu sameeyneynu sameeyneyna waa inaynu halka number saarana si aynu kan ugu dhufano halkan hoos ugu qorano aan numberka aynu saarana muxuu yahay qaabki aynu ku helaynay aynu sameeyneyna example-ladi hore aynu kaga shaqeynay xisaabta halkan inoogu qoran aynu fiirineyna tibixda ugu baawarka weyn waa 4x power 3 power 3 gani ugu baawar weyn marka tibixdana ugu baawar weyn tibixdaas aan soo qaadanayna halkan ku qoranayna 4x power 3 tanaynu imanayna saddex tibixood baa yaala waa 1 2 3 saddexda tibixood keeba ugu baawar tibixday ugu baawar weyn ayaynu leenahay tibixday ugu baawar weyn ayaynu leenahay marka tibixda halka ugu baawarka weyni waxa weeyaan waa x square baa ugu baawar weyn tan waa baawarkeedu waa 1 tan waa 0 marka x square baynu u qaybineyna aan maxa wixii ino soo baxa ayaynu halka saaranayna waxaynu u siinayna waxaynu ino soo baxa labada inoo soo baxa aan waa halka waxa inoo soo baxay 4 x qura inoo soo baxday waa power 3 gan iyo power 2 gan way kala go'ayaan sida aan exponents ku soo baranay marka 4x power 3 u qaybino x square 4x ayaa qura inoo soo baxday marka 4x kibeen halka ku qoranayna waxa aad u siinayso xitaa uma baahna inaad ka fikirto uma baahna just waxa u baahantahay inaad follow the rules xeerarkii inaad raacdo unbaad u baahantahay uma baahna xitaa inaad ka fikirto wax aad u fudud oo aad u sahlan oo aan hawl badan u baahnayn wey marka 4x baynu xagga sare saarnay 4x ka waa inaad saddexdan tibxood halkan yaala mid kasta ku dhufataa 4x markaan x square ku dhufto maxaa ii soo baxay waxa ii soo baxday 4x cube ayaa ii soo baxday 4x kan markaan kan ku dhufto waxa ii soo baxday 4 power 3 baa ii soo baxday haddana 4x ka ayaan 2x kan ku dhufanaya balaas iyo balaas ka markaas ku dhufato waa balaas t 4x markaa 2x ku dhufato waa 8x square way haddana 4x ki ayaan waxaan ku dhufanayaa minus 1 kani balaas buu wataa 4x kan iyo minus ka iyo balaas markaa isku dhacaan horta marka hore waa minus 4x iyo 1 markaa isku dhufatana waa 4x aan halkan waa inaad mid kasta tala baawarka ku beegtaa hadda 4x cube iyo 4x cube waa kan tani baawarkeedu waa 18x square kana waa 8x square waa isku baawar tan baawarkeedu waa 1 tan baawarkeedu waa 1 wixii mar walba isku baawar waa inaad hoos dhigtaa aan waa sharci wey aan maxaynu sameynaynaa marka waxaan sameynaynaa minus been ku dhufanaynaa xaggaynaynu minus ku dhufanaynaa hoose aynu dhigannay minuskaasi waxa laalay waxa gudaha ku jira ayuu calaamadahooda bedelaya hadda 4x cube kani wuxuu wataa plus minus buu ka dhigaya x square kani 8x square kani wuxuu wataa plus wuxuu ka dhigayaa maxay wuxuu ka dhigayaa minus buu ka dhigaya halkan waxay noqonaysaa minus bay noqonaysaa marka minus plus ku dhufato minus wey aan hal 4x kani wuxuu wataa minus oo dhinaca bixida ku wataa marka muxuu ka dhigayaa minus minus lagu dhuftay wuxuu ka dhigayaa plus buu ka dhigayaa minusku wuxuu ku dhaco calaamada kale ayuu ka dhigayaa kani muxuu watay kani wuxuu watay minus plus buu ka dhigayaa aan kadibna minus 1 markaynu ku dhufanay waxaynu sameynaynaa step ku xiga wax weeyaan wixii kala go'ayana waan kala goynaynaa oo isku baawara wixii isu tagay isu baawarana waa isu geynaynaa hadda 4x power 3 oo plus wadata iyo minus 4x power 3 oo minus wadata labadaas waa isla baxayaan 0 bay noqonaysaa halkaas ayaynu kaga tegaynaa qaybtan aynu u imanaynaa halkan plus 18x square baa taala halkanna minus x square baa taala maxaas inoo soo baxaya plus 10 baa inoo soo baxaysa oo 10x square baa inoo soo baxaysa labadan aynu imanaynaa waa balaas iyo balaas way isu tegayaan markay isu tagaan maxaa inoo soo baxaya balaas 20x ayaa inoo soo baxaysa 10ka minus 10kana la soo dego halkan dhigo minus 10x maxaynu u siinaynaa xisaabta mar walba halkan taalla tibixda ugu baawarka weyn lasoo qaado halkan dhigo x square waxaad u qaybisaa ta halkan taalla tibixda ugu baawarka weyn waa x square wixii kuu soo baxa ayaad halkaas sare saaranaysaa uma baahnid xitaa inaad ka fikirto uma baahnid x square iyo x square waa isla baxeen maxaa kuu soo haray 10 baa kuu soo haray
waxaan u siinaynaa balaas 10 ayaan u siinaynaa. 10 kan wuxuu wataa balaas buu wataa. 10 balaas 10 baan u siinaynaa. 10 kaas ayaan waxaan ku garaacaynaa waxa halkan yaala. 10 ka markaan x square ku dhufano 10x square baa inoo soo baxaysa. 10 ka markaan balaas 2x ku dhufano balaas 20x baa inoo soo baxaysa. 10 ka markaan ku dhufano minus 1 balaas tan iyo minus kan isku dhacayaan waa minus 10 ka iyo 1 kan isku dhufo waa 10. Inta markaas samaysato minus ki ku garaac. Minus ku wuxuu sameynayaa calaamada uu bedelaa, hadda ka bedelaya calaamada 10x kan iyo square kan waa 1 plus minus baan ku dhigana markaan minus ku dhufano. Tan waxay wadataa plus waxay noqonaysaa maxay markaa minus ku dhufano minus baan noqonaysaa ila plus bay hayde. Tanina waxa weeyaa minus baa meesha taala markaan minus ku dhufano waxaan noqonaysaa plus baan noqonaysaa. Minus ki baan ku dhufanaa inuu bracket ki markaa bracket ki wixii waa ka tagnaa hadda waynu fahansanahay toos baynu dusha uga dhufanayna. Kadibna wixii isu tagay isu gee wixii kala go'ana kala go. Hadda 10x square plus bay wadataa iyo 10x square kana minus bay wadataa weyna isleegihiin waa isla baxayaan. 0 way halkaas. Laba tani plus buu wataa 20x kani plus buu wataa minus 20x baan halkan yaala isna. Waa isku power waa isleegihiin laakiin waa kala calaamad iyaguna waa isla baxayaan. Waa 0. Halkan waxaa yaala minus 10 baa yaala halkana plus 10 baa taala iyaguna waa isla baxayaan. Waxaa inoo soo haray waa 0 marka waa 0 0 0 0 baa meesha kasoo baxay. Waa eber baa kasoo baxay. Waxaan odhaa 3 eber baa kasoo baxay markaan isula jarno. Marka answerkeenu muxuu noqday? Intanuu noqday. Intana inoo soo baxay answerkeenu. Markaan labadan isu qaybino. Labadan markaan isu qaybino waxaa inoo soo baxay 4x plus 10 ayaa inoo soo baxday. In xisaabtaadu saxan tahay inaad haddaad ogaato 4x plus 10 kanaad soo saartay inay saxan tahay. Haddii aad rabto inaad ogaato maxaa sameynaysaa? Labadan isku dhufanaysaa. Kan iyo kanaad isku dhufanaysaa kan hoos ku soo baxay halkan yaal. Saasaad ku hubsanaysaa in xisaabtaadu ay saxan tahay. Aynu example kale u gudubno shanti example waxaanu maraynaa kii saddexaad ayaanu maraynaa bal kii afraad aynu u gudubno. Sida hadda aynu samaynay oo kale baynu samaynaynaa laakiin kani wax yar buu kaga duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan wuxuu kaga duwan yahay waxa weeyaan powerada. Horta marka hore aynu fiirino powerada kan waa power 5 kana waa power 3 meeshii maxaa ka maqan power 4 baa ka maqan waa inay isku xigaan. Haduu power 4 ka bilaabanayo waa power 5 haduu ka bilaabanayo waa in power 4 ku xiga oo power 3 ku xiga oo power 2 ku xiga oo power 1 ku xiga oo power 0 ku xiga. Marka waa sida waxa ugu horeeya ee aad hubinaysaa waa taa weeye. Marka hadda halkan waxa ka maqan x power 4 wadata ayaa ka maqan. Marka meesha waa inaynu buuxsanaa oo sidaanaynu buuxsanaynaa waxaanu ka dhiganaynaa 4x power 5 waxaanu power 4 ka waxaanu qaadanaa 0 power x power 4 baanu qaadanaynaa ku buuxsanaynaa. Yacni booskan uma rabnaa inaynu ku buuxino inta ujeedada aan ka leenahayna waa ka hadli doonaa. Marka waxaan leenahay balas waxaad odhanaysaa balas 0 x power 4 baad leedahay. Inta kale ku xiji markaa minuska soo qaada minus 7x power 3 kanaa ku xiga minus 8x square kanaa ku xiga minus 2x kanaa ku xiga plus 16. Hadda xisaabteenu waa inoo soxantay waa 5 waa 4 waa 3 waa 2 waa 1 waa 0. Baawaradii waxa weeyaan way isku xigaan. Hadda xisaabteenu saxantay. Marka qaabka u saxdo ayaa calaamadii waxaad qoranaysaa isu qaybinta ayaad qoranaysaa. Kan baad soo gashanaysaa meesha. Waxa weeyaan waa 4x power 5 plus 0x power 4 hadin power maqan yahay 0 iyo x iyo power ka maqan baad meesha ku buuxsanaysaa. Marka hadda power 4 baa maqan 0 x power 4 ayaynu ku buuxinayna. Ka soo qoro minus 7 x power 3 kan qoro minus 8x square haddana kan soo qoro minus 2x haddana kan soo qoro plus 16. Calaamadaha inaan hubino weeye haddii wax yar inaga khaldamaan xisaabteenu khald bay noqonaysaa. Marka kani minus baa halkan yaala waa kan minuska halkan yaalan dhiganay 8x square kani minus buu wataa 2x kani minus buu wataa plus 16 baa isku xiga. Marka waa inoo saxanta. Waxaan u qaybinaynaa nambarkan aan u qaybinayno ah x square minus 2 ayaan u qaybinaynaa. Waxaa laga yaabaa inay weydiiso 0x power 4 maxaynu meesha u dhiganay. Waxaan u dhiganay waxa weeyaan markaan halkan number saarano oo kan ku dhufano waxaa ka soo bixi kartaa
power 4 wata ayaa ka soo bixi kara marka haduu power 4 wata uu ka soo baxo xageen u dhiganayna ilaa marka aanu su qaybinaynay power ba power kale baynu hoos dhigayne marka hadii power 4 meesha uu ka maqan yahay halka lambarada aan isku dhufanana lacala in case ba yani qasab ma aha inuu ka soo baxdo laakiin hadii lambarada aan halka lambarkan ku qorno aan kan ku dhufano oo ay power 4 inoo soo baxdo power 4 ki meel aanu dhiganayno u baahana marka zero x power four kani waa boos celin lacala hadii xisaabteena ay soo baxdo tabix wadata power four wadata waa inaynu hela meel aynu ku qorno ujeedada aan ka leeyahay waa sidaa wey weena soo bixi kartaa mana soo bixi karto laakiin waa inaad aad sii diyaarsataa oo meesha ku qorataa in case ama lacala hadii ay soo baxdo inaad hesho boos aad ku hoos qorto powerka aad ku hoos qorto ujeedada aan ka leenahay waa intaa wax kaloo cusub oo ama muxuu haye cilmi kaloo ku jira ma jira haddaba aynu isu qaybino maxaynu halkaa u saarayna halkaasaynu rabnaa nambar inaan saarno nambarkaynu halkaa saarayno sidii aynu kuwii hore samayno oo kale aynu samaynaynaa xitaa kama fekeraysid waa wax aada u fudud waxaad samaynaysaa expressionka xisaabta halkan ku jirta tibixda ugu baawarka weyn waa tana ugu baawar weyn waa power 5 baad soo qaadanaysa waxaad leedahay 4x power 5 tibixdaas dhan baad soo qaadanaysa kanaad u imanaysaa laba tibixood baa yaalla tibixdan iyo tibixdan keebaa ugu baawar weyn tana ugu baawar weyn oo waa x square tan waa x power 0 weyn marka tana ka weyn marka ta weyn baad soo qaadanaysa ee halkan taala iyo ta weyn ee halkan ku qoran labadaas soo qaadanaysa labada dhinac ugu weyn ayaan soo kala qaadanaysa kadibna waad isu qaybinaysa maxaa wixii kuu soo baxa ayaad halkaas sare saaranaysa qayb labadan hadda waxaan soo baxay 4x powerdana waa kala jareynaa waa 3 waxaan oga soo baxay 4x power 3 calaamada ay wadatana waa plus marka halkaas ay ku qorayna 4x power 3 ayaan ku qorayna ku dhufo 4x power 3 ga labadan halkan yaala marba si gaar ah ayaa mid walba ugu dhufanaysa ayaan ugu dhufanayna hadaynu 4x power 3 ku dhufano x square ku dhufano waxaan soo baxaysa 4x power 5 ayaa ino soo baxaysa 4x cube kan marka inuu minus 2x ku dhufano kani plus buu wataa halka 4x cube kani 2 kanina minus buu wataa horta calaamadaha plus iyo minus ku dhufo waa minus 4x cube in the 2 ku dhufo waxa ku soo baxaya 4x waxa ku soo baxaya 8x cube marka 8x cube waa halkan afwan halkan maaha waxay noo soo baxaysaa markaan 4x cube markaan ku dhufto minus 2 waxay noo soo baxaysaa minus 8x waa inoo soo baxaysa cube baa inoo soo baxaysa waayo cubekan iyo cubekan waa inaas power 3 ga iyo power 3 ga waa inaas hoos dhignaa markasta wixii isku power ayaa hoos dhigaysa halkan ma dhigi karno kan waa power 4 way marka meeshan banaan 0 baad ku buuxsanaysaa 0 x power 4 baad ku buuxsanaysaa yani meeshi banaan qaabkaas aad u buuxinaysaa maxaynu samaynaynaa marka sidii sharcigu ahaa minus baynu ku dhufanaynaa inta halkan taalo dhan ayaynu minus ku dhufanaynaa minus ayaynu ku dhufanayna marka aynu minus ku dhufano calaamadihi unbaa isbedelaya calaamadihi halkan yaalay ayaa isbedelaya 4x power 5 kani plus bay wadataa minus bay noqonaysaa marka minus ku dhufano minuska marka pluska halkan yaala wuxuu ka dhigayaa isna minus buu ka dhigayaa laakiin 0 weeye waxa minuska wadata it doesn't matter hadaad doonto waa ka tegi kartaa minuska waxaad ku dhufan kartaa waan ku dhufananaa minus 8x power 3 marka tibixdan calaamada wadato waa minus minuska marka minuska isku dhuco wuxuu noqonayaa plus buu noqonaya marka ujeedadan minuska kale nahay waa sida mar walba oo aad halka hoose wax dhigato waa inaan minus ku garaacdaa si calaamaduhu ay isu bedelaan haddaynu wixii kala go'ayana kala goynaynaa isku baawara wixii isu tegayo isu baawarana aynu isu geynaynaa hadda 4x power 5 baa halkan yaalla oo balaasa halkana minus 4x power 5 baa yaalla waa laba number oo isleego kala calaamada waa 0 waa isla baxayaan kani 0 0 naf male waa iskaga tegaysaa wax meesha halkan yaalla oo lasu jaraa ama laisku daraa meesha ma yaallaan kanaad u imanaysaa kani wuxuu wataa minus 7 baa halkan yaalla halkana plus 8 baa yaalla marka waad kala jaraysaa x cube baa halka inooga soo baxaysa 7ka iyo 8kaas way kala go'ayaan marka plus ka weyn baa plus wata marka kani plus buu noqonaya intaa markaynu sameyno kuwan aad lasoo wada degaysaa dhammaan waa inaad lasoo wada degtaa wixii hadba aad meesha aad marayso waa inaad dhammaantood lasoo degtaa minus 8x square bayn lasoo deganaa ka halkan yaalla haddana minus 2x bayn lasoo deganaynaa iyo plus 16 ka halkaa ku qoran ayuu lasoo deganaa aan si fiican u muujiyo si ay muxuu hayay aan si fiican u aragno waxay ahayd waa x cube
minus x a 8x square minus 2x ka halkan yaala aan la soo degnay iyo plus 16 aan maxaynu u saarna halka weyn number u saarna aynu number ka ku dhufano halkan hoos dhigno maxaynu sameeyna xisaabta halkan taala inuu imanayna waxaan leenaa keeba ugu power weyn tibaxa halkan yaala aan x cube ba ugu power weyn marka x cube kaasi soo qaadana halkan yaala x cube kanana ugu power weyn waxaan u qaybtan inuu imanayna k ugu power weyn labada tibix kana ugu power weyn x square ba ugu power weyn marka isu qaybi waxa soo baxaya x ba soo baxaya way kala go'ayaan 3 iyo 2 gaasi way kala go'ayaan x qura soo baxaysa marka nambarka inuu halka saaranayno plus buuna wataa en waxa weeyaa waa plus x qura weey marka x ka waxaad ku dhufataa ka waxa weeyno soo waxayno qoonaysa en x cube bay noqonaysa ama x power 3 ayay noqonaysa x power 3 ayay noqonaysa x ta waxa ku dhufataa minus 2 waxaan soo baxaya minus 2x ba halka inuu soo baxaysa en laakin ma hoos dhiganayno en muxuu hayay en ma hoos dhiganayno halka en markaan ku dhufano hada x baan waxaan ku dhufanaa x square waa x cube baan soo baxday x baan waxaan ku dhufanaa minus 2x baan ku dhufanaa minus x past x taasna waxaan ku dhufanaa 2x waxay noqonaysaa minus 2x baan noqonaysaa marka kana in hoos dhiganayna minus 2x kaas ayay hoos dhiganayna kan waayo waa x square baan meesha taala isku power ma labadana isku power kan meesha mar haday san jireen waxaynu halkan dhigano 0 baan u qoranayna kubuxsanaysa yani that's all zero un kubuxsa wixii meeshii banaanaata en kadibna minus calaamadaha kala bedel minus ku dhufo marka minus ku dhufto kani plus buu wataa minus buu noqonayaa kanina minus buu wataa wuxuu noqonayaa plus buu noqonayaa marka minus xagga hoos ku dhufto sida sharcigeenu ahaa labadani waa isla baxayaan waa isku power waana ka waana wuxuu hay kala calaamad en kan minus 8 kan 0 ba hoos yaala sidiisa ula soo deg waayo wax kale oo aynu ku darno ama aynu ka jarno halkan hoos ma yaalaan sidiisa aynu ula soo degna 8 minus 8x square baan leena labadani 2x oo halkan taalo minus wadata iyo tan oo 2x tan oo plus wadata waa isla baxayaan iguna waa laba number isku mid oo kala calaamada 0 wey halkan maxay noogu haray 16 kaas aynu la soo degna waxaan leena oo plus wata waxaan leena plus 16 baan leena aan maxaynu u siinayna waxaan u siinayna aan sidii aynu sameyn jirnay kala halkan maxaynu u saarna expression halkan yaala tibixda ugu baahan weyn soo qaado minus 8x kaas square kaas ugu baahan weyn kan waa power kaas waa 0 tan halkan kaalay ta ugu baarka weyn waa x square isu qayb wixii ku soo baxay xagga sare saaro marka isu qaybsa maxaa ku soo baxay minus 8 ba ku soo baxay labadaas waa isla baxeen aan minus 8 been halka dhigana minus 8 ka minus kisan la soo qaadana halkan dhigana minus 8 kadibna waxaan ku garaacayna wax halka yaala minus 8 baan waxaan ku dhufanaynaa x square baan ku dhufanaynaa maxay noqonaysaa minus 8x square baan noqonaysaa minus 8 kaasayna waxaan ku dhufanaynaa minus 2 minus iyo minus waa isku dhacayaan marka hore waa plus baa halka ka soo baxday 8 ka iyo waxa isku dhacaya 2 kaasina waa 16 kadibna waxaan sameeyna minus baan ku garaacaynaa waxaan halka dhigano waa inaynu minus ku garaacnaa kani marka inu minus ku dhufano minus minus lagu dhufto plus buu noqonayaa en kan halkana plus baa taala markaan minus ku dhufano maxay noqonaysaa minus bay noqonaysaa opposite ka ayay noqonaysaa kadibna labadaas waa isla baxeen labadaasina waa isla baxeen kan waa plus 16 iyo minus 16 0 0 halka inoo soo baxday jawaabteeni waa ta halkan inoo ugu qoran waxay inoo soo baxday 4x cube plus x minus 8 ayaa inoo soo baxday marka labada kuwan isu qaybino waxa soo baxday 4x cube plus x minus 8 ayaa inoo soo baxday labada marka isu qaybino intaas ayaa inoo soo baxday halkan ku qoran and bal example ka ugu dambeeya aynu soo qaadano oo ah example ka ugu dambeeya aynu soo qaadanayno in casharkeena ku soo qaadanayno and example kani wuxuu leeyahay reminder buu yeelanaya ama wuxuu yeelanaya haraab uu yeelanaya marka example kan waxa ugu talagalay marka uu haraaga yeesho inaynu fahanno goormuu haraag yeelanaya and aynu sidii aynu marka hore jeegareyna baawarada power 3 baa halkan yaala power 2 power 1 power 0 marka baawaradu way isku xigxigaan gaab meesha kuma jiro haddii gaab ku jiri lahaa oo tuugani maqnaan lahaa waan ku buuxsan lahayn taas horta stepka koowaad waa inoo saxan tahay marka waxaan sameynaynaa calaamadii isu qaybinta ayaynu halkan ku qoranaynaa intan oo dhan baan soo qaadanaa bidixda taala halkan aan ku qoranaa x cube minus 4x square minus 19x plus 41 ayaa waxaan u qaybinaynaa x minus 7 x
minus 7 ayaynu qaybinayna aan internetu soo qaybinayna maxaynu halkan u saareyna sidii aynu sameeyna sameyn jirnay example-ladii hore kale hadda soo dhiganay oo kale ayaynu sameeyna expression ka halkan ku jira tibixda ugu power ka weyn leh ayaynu soo qaadana tana ugu power weyn waa x power 3 labada halkan yaalana tana ugu power weyn waa x power 1 tan waa x 7 kana waa power kusoo 0 labadaas aan soo qaybinayna x square baynu soo baxday waxaanu halkaas aranayna marka waa x square yaani uma baahnid xitaa inaad ka fakarto oo uma baahnid yaani waxa halkaas saaranayso halkaan aad kala soo bixi kartaa yaani waxa aad u fudud weey marka kadibna isku dhufo x square marka x ta ku dhufto waa x cube baynu soo baxay ama x power 3 x square marka aan minus 7 ku dhuftana waxaanu soo baxday minus 7 x square ayaa noo soo baxday kadibna waxaan ku dhufanayna minus bar ku dhufanayna minus kaasi calaamada uu bedelaya hadda kan waa plus minus ku dhigaya kanana waa plus waxa la yiraahdo minus plus ku dhigaya in minus marka ku dhufano yani waxba waa hadda waa example-ada horan kaga soo shaqeynay marka waad garanaysaa waxaan ka hadlayo marka minus kan halkan ku dhufanaynay ayaan ka tagay oo toos ugu dhufta marka calaamadan minus bay noqotay tan plus bay noqoto labadana waa isla baxeen waa 0 labadana waa kala calaamad markaan kala jarno waxaan soo baxaya 3x square ba soo baxaya waayo minus 4 iyo 7 markaan kala jarno waa 3x square ba soo baxaya intan la soo deg mar walba waxa intan oo dhan waxa halkan ku yaala weena la soo degtaa waa minus 19x iyo plus 41 weeyaan maxaynu u saarnaa tibixda expression ka halkan yaala tibixda ugu power ka weyn waa 3x square saddex tibxood ba halkan yaala tana ugu power weyn marka waxaan rabnaa inaynu soo saarno muxuu hayaa nambarkan xagga sare ku qoran lahayn marka maxaynu ku heleynaa nambarkaynu halkan ku qoran lahayn ayaan rabaa inaynu helo maxaynu ku heleynaa saddexda tibix halkan yaala ugu power keen la soo qaado labada halkan yaala x ba ugu power weyn labada isu qayb wixii ku soo baxa halka ku qoranaysa labada markaan isu qaybiyo waa 3x ayaa noo soo baxay inoo soo baxday plus bayna wadataa marka iyada iyo pluskeeda isla soo qaad 3x halka dhigo kadibna ku dhufo 3x markaan x ku dhufto waa 3x square 3x markaan minus 7 ku dhuftana plus bu wataa 3 gani wadataa kanna 7 kanna minus bu wataa horta way isku dhacayaan waa minus 3x iyo 7 markaan isku dhuftana waa 21x baa inoo soo baxday calaamadaha bedel marka minus bayn ku dhufanayna marka halka minus markaan ku dhufto calaamaduhu ba isbedelaya tani plus bay wadataa minus bay noqonaysaa tanna minus bay wadataa plus bay noqonaysaa marka minus ku dhufano labadaas waa isla bixeen waa 0 labadana waa kala go'ayaan tanna minus 19 markaan ka jaro markaan ka jaro 21 ka jaro maxaa inoo soo baxaya waxa inoo soo baxaya laba 2x bay inoo soo baxaysaa filayaa ha 2x ayaa inoo soo baxaysaa 19 marka aad ka jarto ee koilaatan 2x ayaa ku soo baxaysa oo plus wadato waa 21 ka plus kan la soo dig plus 41 ka la soo dig maxaan u siiyaa waxaan u siinayaa nambarka ugu tibixda weyn la halka maxaan ku qoraa nambarka halka ku qoranayo muxuu yahay nambarka ugu tibixda weyn sadex labadan tibixood halkan yaalka ugu power ku weyn 2x ba ugu power weyn 41 kan waa 0 power kis iyo x halka taalaad soo qaybinaysa maxaa ku soo baxaya x iyo x waa isla baxeen 2 baa ku soo baxaysa oo plus wadata 2 ga iyo pluskeeda halka ku qoro kadibna ku garaca 2 ga waxa ku dhufataa x waa 2x 2 ga waxa ku dhufataa minus 7 ku dhufo minus 7 markaan 2 ku dhufto waxa ay soo baxaysaa minus horta plus kan iyo minus ku dhufto isku dhufo waa minus 2 ga iyo 4 ka isku dhufto baan ka wadaa 14 wey kadibna calaamada bedel minus ku garaac xagga hoose kani waxay ka dhigaysaa minus ku minus bay ka dhigaysaa kana plus bay ka dhigaysaa labadaas waa isla bixeen waa 0 labadana waa isla isu tagayaan markay isu tagaan waxa soo baxaya 55 ayaa halka inooga soo baxaysa ma isu sii qaybinaa isuma sii qaybin karno waayan halkan variable-ka ay wadato waa ugu weyn waa 1 kana variable-ka ay wadato waa 0 kana yar labada marka waa isu sii qaybinaysaa ilaa nambarka halkan ka soo baxa uu yaraanayo marka nambarka halkan ka soo baxa uu ka yaraado wixii aad u qaybinayso kana halkaas aad ku joojinaysaa ma sii qaybinaysa sidaa daraaddeed 55 kani halkan ka muuqda 55 kan ka muuqda waa reminder ama r baa loo soo gaabiyay hadhaa waa 55 haraageennu waa 55 wey markaynu answerka qorayno ilaa answer baa inaan ka rabaa waxa la yiraa labadan isu qaybi baa la yiraa waxaan sameynaynaa intan oo dhan baynu soo qoranaynaa halka taala oo ah x square plus 3x plus 2 baan leenahay plus baan leenahay r divided by intaad wax u qaybinayso oo ah x minus 7 qaabkaas aad u qoraysaa marka uu haraa yeesho
marka uu xiraa yeesho een qaabkaas ayaad u qoraysa waxa leedahay inuu dib ugu noqono waa x square plus 3x plus 2x sama een waa waxa weeyaan een waa een waa x square plus 2x plus 3 sama baa plus 3x buha plus 2 baan intaas waa inta xagga sare inooga soo baxday inta xagga sare inooga soo baxday way een kadibna waxaan leenahay inta markaan qorono plus baan leenahay r divided by x minus 7 x minus 7 kani waa keen wuxuu qaybinaynay ee halkan yaalay weeyaan qaabka weey inaad u qorato xag xisaabti xagga sare kaaga soo baxday oo jawaabti kaaga soo baxday iyo rt reminder key oo plus baa leedahay reminder key r muxuu hayaa haraagii ku soo haray iyo kaad u qaybinaysay ayaad hoos dhigaysa marka en kadibna waxa la step ka labaad inta soo qoro waa x square plus 3x plus 2 plus r tan imsayn soo saarna 55 baheed rtaas reminder key wuxuu ahaa 55 baa waa halkan yaala reminder key waa halkan yaala 55 baa marka waxaan leenahay en r ta halka booski r waxa ku bedelata 55 loo qaybshay x minus 7 way marka labada marka soo qaybino jawaabti waa tan waa x square plus 3x plus 2 plus reminder key of 55 aha iyo x minus 7 key waa wixii aynu u qaybinaynay xisaabtan u qaybinayna qaabka way qaabka aad u qoranayso markuu reminder yeesho qaabkaas aad u qoraysaa jawaabta en marka walaalayaal en sidaas ayay noqonaysaa markaan isu qaybinayno polynomialka qaabka loan division-ka isu qaybinayno en waxaad u baahan tahay uun inaad rule iska raacdo yaani xitaa uma baahna saan soo sheegay inaad ka fakarto oo xisaab maskaxda yaani rugrugto oo maskaxda aad toojiso xitaa uga uma baahna waxaad u baahan tahay inaad xeerarkii aad raacdo aynu hadda kasoo hadalnay nambarkaad xagga sare u saarayso waxaad ku helaysaa nambarka gudaha ku jira nambarka ugu baawarka weyn yikaa wax u qaybinayso nambarka ugu baawarka weyn inaad isu qaybiso sidaa markaad heshana xagga sare saaro xagga sare markaad saaratana ku garaac kii aad wax u qaybinaysa wixii kuusoo baxa hoos ku qoro minus ku dhufo oo waa ka mid a sharciyada ama shuruucda loan division ka mid a kadibna kala go ama isugee wixii hadba isu calaamada oo isku baawara ama kala calaamada oo isku baawara marka walaalayaal sidaasuu noqonaya casharkeenu waa cashar yaro dheer laakiin waa cashar waxaan rajaynaya aad waxuun ka faa'iideysaan haddii ilaahay ka dhigo qaybtan loan divisionku waa qaybtii hore ee polynomialka la isugu qaybiyo laba qaybood ba polynomialka la isticmaalaa marka la isu qaybinayo waa loan divisionka iyo synthetic divisionka marka casharka inoogu xiga videoga inoogu xiga waxaynu kusoo qaadan doonaa qaabka kale ee polynomialka la isugu qaybiyo ayaynu ku baran doonaa marka aada iyo aada ayaan idiin salaamayaa saaxiibayaal khayr baan idiin rajaynayaa insha allah guulaysta meel kasta aad joogtaanba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu